xogayaha guud ee qaramada midoobey ayaa waxa uu sheegay inay walaac ka muujinayaan qaramada midoobey dib u dhac ku yimid xukuumadda Washington saraakiisha dowladda Ruushka iyo waddamo kale caburunta ay ku hayso. Hadalkan afeefka ay qaramada midoobey ay soo dhigeen barta Twitter-ka ayaa waxay ku sheegeen in dhakaga cabanayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan arrimaha gudaha ee dalka Ruushka iyo wasaarado kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxay sheegeen in wadahadalladii u dhexeeyay Beijing iyo sidoo kale Washington uu noqday mid gaabis ku yimid, balse waxay sheegeen in loo baahan yahay in wadahadalkaasi la furo. Waxay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay sidii loo xoojin lahaa arrimaha ganacsiga ka dhexeeya wadamada Mareykanka, Ruushka iyo Jeynaha. Qaramada midoobey ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in sii wadi doonto dadaalada ay ku xoojinayso sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ganacsiga ee siyaasadeed ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka. Bishii September ayaa ahayd markii saraakiil ka socda dowladda Ruushka ka qaybgeli lahaa shirka qaramada midoobey uu dib u dhac ku yimid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dhibaatadaasi ay ka dambeyso xukuumadda Washington. Wadamada Shiinaha, Kuuba, Iran, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo sidoo kale Suuriya ayaa waxay sidaan oo kale ku dhacday xilli ay ka qaybgeli lahaayeen kulanka guud ee qaramada midoobey oo inta badan ka dhaca magaalada New York ee caasimadda dalka Mareykanka. Maxamed Tuwan Cila, Star TV.